سعيد جامع قرشين او كميتا سياسيين تدالك سيدو قلنا اهبو دومي كحيقين كهي عدد تلسو جيدين تدالك ايا شيغي ان فرمشيادا داوين كعافي ماد لغو ايبيو اي دالك اينا يهين غوبسي توس اهلوغو ايبيو دراجسك يعني وحيابها ماان كدوريو او هالسكو اه نلشا كمانان سومالي اه او خبتمي استعمال كدراجسك وحا اغبانا فرمشيا مي لغي ايبيا اينا تهي وحا ماان دوريه نوع يهي waxaan ugu talaya ma qofku iskaxda mar waxaan u sameeyay la siiyay ayaa qof miyir ama masaxay soo qaqaajinay isagoo raba organa kale inuu qaqaajiyo laakiin iskaxda bay kaga dhacaysa xoolaha iyo dadku ma kala duwana marka masaxda ay jirto ninka wada maxay ahay bajaajka oo raba inuu shaqeeyo maalinta waxaa laga yaabaa inuu sida la tilmaamayo inuu in badan masaxdiisu aanay joogin walaalahay boliiska jooga oo maanta qeyb wax ka qaadan doona waa laga yaabaa in xataa baashu meel kasta gashay ee ciidamadan xataa in gashay ragga dhalinyarada qaarku waxaanse anagu aanu sabiir xarun ahaan inaanu helo xog dhab ah oo maxay tahay wadankii halabalbaaj maanta waxbaa laysku haystaa waxaa noo muuqday aragtida ah war maxaa lagu gaarayaa haddaan dadba noolayn oo haddii ay tahay mukhaadaraadku uu noqday wax qof walba uu iska isticmaalayo wax tuhunku uu jiro waxaa la yidhaha taabuu balgayaa ka shakan doona ka soo dega meelahan deganaha iyo ka soo dega si business caadi ah u soo dega marka waxaa rabnaa inaynu helo marma suurtagelaysaa si aqoon ah si heer jaamacadeed ah si heer waxaan ahay boliis iyo caafimaad wadajir ahaan iyo xarunta talasoo jeedintu inaan iraaro mar keliya waxaa aan joojino haddaba taala qaabka oo kale ee ala dhirta geysan jiray waha hadda si alla oon covid-19 iyo hawl baa naga xirtay isagu waaba ka laadanaya xaqaqaba hadduu qaabku sidii u furnaan jiray u furnaan lahaa in dadkoo maanta waxba kama hareenba waa hareen agaad waxaan ka hadlaynaa waa waxaan yaroo la xunxunayo iyo waxaan la cabayayo maganaysa marka waxaan aan u aragnay kiis kasta oo dhacaya boliiska ka hadli doona kiis kasta oo dhacaya inuu mukhaadaraad uu ku dhex jiro haddaan mukhaadaraad jirin waxaa u badnaan lahayd inaanu kiisaskaas aana dhaxayn dhinaca kale waxa uu xusay in ay jiraan ganacsato iyagana ka ganacsada maanka dooryaha oo si joogto ah ugu soo dejiya dalka waxaana uu tusaale u soo qaatay taabuugo isticmaalkiisu ay u badan yihiin ardayda iyo da'yarta kuwaasi oo sheegay in ay u cunaan ama ay u isticmaalaan fududeynta imtixaanka iyo shaqooyinkooda waxaan qoraynaa in muxuu ahaa qeybaha dhiman sida maxay ahayd sharcigii daawada ma jiro sharcigii daawada hadaanu jirin maxaa dhacaya wax walba in la keeno waxaan u malaynayaa yaa sobdiyaanay xidhig inkastoo shaqa jirib aan isku xiro baalkaa ma garanaysaan mataqaana waa taabuu xalay baa waxaan rado waxaa la sheegi ma dhab ah halaan soo iiyey naftida ma sheegin oo aan u soo iiyey sida loo heli karayo soo adgala sadaga waxbaan ka qaana taliyaa markaa suuq ayaan weydaayri baalka ma dembi baa hadda haddaan dadka tuso wuxuu yidhi wax hadda sharci ahoo loo hayaa oo daawada waa rutis ma jirto waxaan u baahannay marka in sharciga la xoojiyo sii daawada in la geeyo maxay ahayd ay baarlamanku ogolaadaan oo madaxweynu markaa ku soo saarsada isku dhafto oo ay ku soo xado warbaahinta rasmiga abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyahi telefishinka city jowhar